kulankayni wuxuu ku saabsan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2021 wuxuu ku saabsan yahay shir jaraa'id aanu qabanayno maqnaanshaha gabadhayna Ikraan Tahliil Faarax Axmed oo muddo bil iyo dhowr maalmood ah maqan. Sidaa daraaddeed annagoo ah bahweyntii Gaaljecel waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Baaqayna wuxuu ku aadan yahay waxaan aamusnayn muddo 31 maalmood ah oo ay Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay. Ikraan ma ahayn qof caadi oo saakay jaamacad soo aaday ama iskuul aaday ama suuq ciddeeda inay ugu soo adeegt ku soo baxday ma ahayn. Ikraan waxay ahayd mimbar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shaqaalaha kuwa ugu muhiimsan oo dowladda ka mid ah. Intaasi waxaan u aamusneen in dowladdu iyada ayaa dalka xukunta, iyada ayaa dalka dowlad ka ah. Dowlad kaloo hadda dalka dhisan annagu hadda aan dareemaynaa uma jirto. In iyada ay soo daahirsa ayaan sugaynay. Intaan ka badan waa aamusi weynay. Uur buu xufiiqa kiciya liri, uur buu xufiiq ayaa kiciyo. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoonka baarlamaanka, dhammaan hay-adaha dowladda ee maaragtay amniga, waxaan ugu baaqaynaa in la helo saddex waxyaabood inaan helno. Kow, waxa ugu horreyso gabadhannada Ikraan Tahliil waa inay heshaa cadaalad. Cadaalad, cadaalad waa inay heshaa. Dowladdu waxay wax badan soo sheegtay inay ilaalinayso musuqa iyo bukhliga iyo xaaraanta ay ka hortagayso. Dowladdii hadda iyaday ka soo yeertay, dowladdu waxaan leenahay waa inay keentaa kow cadaalad in laga helo. Waa inay dowladda gacanta inaga saartaa gabadhayna Ikraan Tahliil Faarax iyadoo nool, inay gacanta naga saarto. Haddii la waayo inay meydkeedii meel ku sheegto, ma u dulqaadanayno inay iska maqnaato. Ikraan u dulqaadan mayno. Waxa anoo ku hadlaya magaca bahweynta Gaaljecel ku hadlayo, waxaan halkan ugu fadhinaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay waa inay Ikraan heshaa. Ikraan waa mimbar ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Ikraan waa mimbar ka tirsanayd xubnaha ugu firfircoon oo hay-adda nabad sugidda qaranka ayay ka tirsanayd Ikraan. Waxaan ugu fadhinaa ileen waxa weeye qof shaqeeya oo keligiis cirka ku shaqeeya ma jiree. Qof kasta wuxuu ka tirsan yahay xafiis, xafiiskii ay ka tirsanayd. Waxaan ka doonaynaa inay soo daahiriyaan, ay meel ku sheegaan gabadhannada Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u jeedinayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan ilaha dowladda ugu muhiimsan ee amniga oo iyagu ka shaqeeyo, in ay damaanad qaaday inay dadkaani shacab mid ah iyo mid dowli ah ay u istaagaan, ay u taagan yihiin amnigooda, iyagoo laga sugayo inay amniga sugaan oo dadkaasi dhiban ay dhowraan laga sugayo. In kubi iyagu shaqaynay ay maqnaadaan, ayna aamusaan u yidhaahdaan meel kuma ogin xataa war dadnimo weeye. Aana laga haynin war. Gabadhii waa dambiile, gabadhiina waa dambiile. Maxkamada ay sugaysaa, maxkamada la soo taagaa ma hayno. Gabadhiinii si dulman ayaa wax loogu dhimay, dowladdii soo celisay ma hayno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa gabadhayna haddii xataa ay dambiile tahay, waa in maxkamada la keenaa oo xaqa ay leedahay la siiyaa. Ma u dulqaadan doono inay iska maqnaato. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, idinka ayaa dalka saakay aabayaalkii dalkaana iyo dadkaana, inaad u taxfaxaysataan. Haddii aad meel ku ogtiin, haddaad meel ku ogeen, gabadhii baan idinkaga fadhinaa. Bahda intaan waxay aamusneed oo ay sugaysay in idinka war idinka soo baxo ayaan intaan dhowraynay. Dhowris inta ka badan waa dhammaatay. Waxaan idinkaga fadhinaa saacadaha soo socdo inaad gabadhayni meel ku sheegtaan. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, annaga waxaa waaya odayaasha dhaqanka ee Ikraan beesheeda ayaan nahay, adeeryaasheed iyo dadka ku matalaya oo nabadoonnada ahoo adeeryaasheed ahaan nahay. Dowladda Soomaaliya
صدن يدور مع الموضوع إخران للسوق أيوة الله هاي عدالة ذا يهليسا مهلين عدالة بره بالشدة إلهي با وح وحي جري إلهي با قرن آية وحللي هاي بابور كل لوق هذا واكاس نكاس اللوق الأقاضي نكاس اللوجي نكاس السوق بطي أيال للي هاي بره بالشدة وح كدعى واد أكتهين دولة الصومالية ذلك الدولة ولاية هاي ما دحوينا ولاية رئيس الشارع ولاية هاي هاي إذا ما دحذ أكلت الدوان ولاية هاي مرك إن أو بدت أصلي إن لسك سوق بصدو لدلو أما ما لو هايستو صح معها دولة الصومالية وحن أشيعنا إن أرنت هاس جواب دك دقائق بحسب ما دحوينا هذا أسر هاي ذلك وحلو مشغول سيا هاي الدورة شو هدي عدالة هذا عن أي جرتو أو سدا وحيهين سيدي الدورة شلو هذا ما اللي هذه كرواي مدحت الدولة ده هدايهن سراكيل يهدايهن مدحوين يجلس لساري أنت كلوكه وسيزو وبدأ الدشين هدي أوبت كين مقيني هاي حنوكي إذا هاي اللي هاي النهاية النجا وقاعدة حنوكي أذك إذا هاي اللي هاي أيام النهاية وحن ربنا قبل أس هدي اللي دليني دت كي دليني عدالة سوت تكتين أو نتوستين أو تقبل رجال النجيسين ماشي لودو يكودين النجيسين هداي اهن اد محكمة كينتين او قبرتين الدنبي اللقاء قلية واتنا دادكي الدنبي كا قلنة عدالة دا اللي مرسينا عندنا هذين ورع عدان ربنا دولة الصومالية وحان كربنا ورعت وحان عدان مجران دل كان دولة دولية هاي واقي او قيداه وستوض وحاوة يقوفك اسوه كو انقل الاركا اللو مجره قبرنا ايضا سوق سوء اذيق اللي مقبسن قبر مدح او دولة كتر سنة ايهد دولة الصومالية وحان وفقنا إكران إكران تهليل فارح أنا أهل ذي أنا هذا رياش أنا نبدون ذي أنا وحن أفكارك هالينا أنت إكران كحنوسن وأمد الصومالي هن أن مترينا أفكارك هالينا وحن ربنا أهين تاس إن سدك دقة جولة دولة أي جواب وصوب حسا مد الشريعة وسد حمال مض سد حلا اسمال مض وحن كرمنا دولة جواب عن كرمنا حل بعنا هاللي حل بعنا ذي هاللي وركوذي إلا هاد جوابتي لو والله حلي دولة كسر جوابتي ما بغلن marka la ma loo dul qaadan kara in saddex maalmood aan karno dawladda Soomaaliya arin arinteeda in si degdeg ah aan ku helno waxaan naga maqan qof qaali ah naga maqan ma ahin hata qof raqiis ah ma qof qaali ah naga maqan inkastoo nafta bilaadanka isku mid tahay waa qof wax badan la geliyay waa qof wax badan muxuu ahaay dadka ay la cadarsan yihiin waa qof dhibaatooyinka markii la waayay dadka ay hurdi ka qoosteen waayay ay hurdi waayeen waayay waxa naga maqan ma ahayn marka in dawladdu muxuu ahaay gacanteeda aan ku ogeyn gabadha anaga sidaan u hurdi waayeen in ayaga noo kuleel badnaada ayaga u shaqeynaysey ayaga goladooda ku jirtay ayaga deerkooda ku jirtay meesha gabadha muxuu ahaay ay martay ay ogihiin meesha u dabeysay ay ogihiin waxa lagu haystay ay ogihiin cidda haysa ma leh meel ay idin ka jirtay iyo meel ay jirtay lama yaqaan cidna hadda maanta aan ka qaadanayna ma jirta dadkana Soomaalida qof walba inuu leeyahay qalbi uu leeyahay dawladda dadka dadna waa xukumaa dadna kor ugu ilaashadaa hadaan nahay beesha gaar jecel anaga dhibaato dawladda inaan loo geystay anaga dadkii u soo horreymaneen kow iyo soddon maalmood aan sugeynay raqdeedana ma hayno ruuxeedana ma hayno waxay ku maqan tahay ma sheegi karna waxa la sheegayana waan dhagahayna kusoo dhacdhacayna oo la leeyahay gaarigii lagu qaaday ayaa sawirkiisa nala tusay waxaa la leeyahay darawalkii qaaday qabiil beel ahaan iyo dad ahaanba loo yaqaanaa waxaa la yaqaanaa muxuu ahaay meesha laga soo amriyay la yaqaanaa meeshay deganeed ma ahayn meel xirig oo geel uu degan yahay ma aha ma aha tuulama joogin gabadha meesha ku jirta qof bilaadan anaga lugtayna markaa marayna ma mari karnaa anaga meel aan gali karna ma aha qof shacab ehna looma ogola gabadha yaa maqan annagana ma ogin dawladda kama aad iyo aad ma wax nuucnus maayo ma aha dawladda waxaan ka codsanaynaa gabadhaas oo mar labaad odayaashii hore waxay ku hadleen oo ku raacsanahay oo meelna ugu leexanin gabadhay hadday nooshahayna gacanta naga soo saaraana dembigaasa lagu haysaa hana la yiraahdo maxkamad hala keena hadday dhimatay dadkii dilay waxay ku dileenay qaabkii loo dilay dadkii dilay cadaaladda la keeno oo ikraan cadaaladda loo marsiiyo ayaan ka sugeynaa anaga wax kale aan sugeyno ma laha dawladda anaga ma necbin madaxda ayna joogto dawladda ayna waayo waxaan rabnaa in dadka gabadhayna aan raadkeeda iyo ruuxeeda aan helno mana u dulqaadan karnaa saacaddaas wixii ka dambeeyana
سدح مال مود جدهد وحن رمنا الجواد بعد عط عط إنا لسه ما أنت أنا وحن آدي آد دول د ومحوها بيش قال جعل أنا وشيء جايا إن الدورش الآدن دورش عد آدي كرت مجرته قبل ناس مال وشيء جن وحل وها يستلقى وجانن وحل وجدن عدالة هيلن عدالة مجرته حتى أنا عدالة إمامي وأين قبل ناس عدالة أهش هذيك الدورش هذا دورش مجرته بقى waxa lagu doortay dad lagu doortay iyo dad loo doortay ma shamiili intaas aan ku cusinayna wa salaamu alaykum wa rahmatullahi